الو، السلام عليكم صاحب الوان السلامة. اي ميل كستو جوكتا وسعيد حقا اي مركلة كسو نقشة ونكسن اصحاب تقارود كما سنتين سيدا دي لسو حررتين سؤال هاد سوي دي سين اي جوابها عن انتان هلي كري ام بحيي واتح وحنكو فرح سنة هاي انا ولي سلاوة الصعونو او محامكو ارهدا وحلك الفائدة سكس طبع وحبان لك الفائدة واتح aw waxaan wada marka een yaani maxaan horta waxaan u keenayaa su'aalahan maxaan markasta u soo bandhigaa wax kale ma aha yaani maskaxdeena markasta oo ay shaqada badiso oo ay wax isku daydo waxa kordha fahamka aan u yeelanayno waxyaalaha kale ee nolosha ee aan u baahanahay maskaxdeena way furmaysa waxbaan alifi karnaa waxba qof walba waxbu samayn karaa that's why marka aan su'aalaha u soo celcelinay si kastaba حسابات قطرة النص هو ذا وعجيبة أو لقوة فائدة ومعان أو قفل بقف كساحب كيس أه وكحو جيسن كرام يعني وحسي فهفن وين نوضين رنتي الحمد لله ما هذا صني إله إسكالة إله كسكونة إذن كإسكالة أو يعني إسكود ديو السمي واتا هذا اللي أنا البدن وحن ربا هرتو وحد استعمالي سا على مد كدرتا تستعمالي سا بلاس ama kudar ama isu geyn qofba sidoo u yaqaan aad isticmaalaysaa bas wax kale laga ma doonayo waata waxaad haysataa su'aasho bilaabaya ready waxaad haysataa 8 number 8 oo 8 jeer ah 8 xabo ama 8 mar 1 2 3 4 5 6 7 8 waxaad haysataa 8 8aad ayaad haysataa maxaad haysataa 8 8aad way maxaad isticmaalaysaa kudar waxa laga rabaa inaad mahsuul soo saarto ama wadar guud inaad soo saarto kun inaad soo saarto sideed number kala ma isticmaalaysaa wax kala number lagu ogol yahay ma jirto sideed number oo min sideedad haysataa mid sagaalad lagu ma ogola yaani wax ka dheeri lama ogola wax inta keenan lama ogola inta saad isticmaalaysaa waxaan rabaa isu geyntooda guud inaad ka dhigto kun inaad ka dhigto haddaba sideed u isticmaalaysaa okay jawaabta waan bixinayaa laakiin intaanan bixin bal adiga isku day okay waqtan ku siinayaa time yar isku day inaad adigu soo saarto okay daqiiqad maan ku siiyaa okay hadii kale fiidiyooga baas u dheh joogsi fiidiyooga jooji adiga qor meel ku soo qorqor I know what helisa okay jawaabta marka aniga miya bixiya mise commentigan ku bixiya talo waxa fiican inaad adiga isku daydo ana aan commentig ku bixiyo insha Allah hadii ila iraado waad mahadsantihiin haylaawina muqaalka inaad yacni meel badan u gaaraal dad badan u kala gaar qof walba ka faa'iido qofkii hore u yaqiin oo mahadsan yahay xasoo jawaabo qofkan aqoon hadda ha barto isku daygu waa muhiim inaad kuftaa ceeb maaha dhibna maaha laakiin aad meerska sii fadhisaa ceeb inaad kacdo ayaa loo baxayaa sii soco isku day guul darayso final ood helaysaa insha Allah aada u mahadsantihiin 8-8 iyo calaamada ku dartahay iyo kun lagaa rabo inta ka horeysa السلام عليكم صاحبي.